ciyaartii dhamaadka ahayd ee xalay ka dhacday fagaaraha kubadda cagta Olympia magaalada Berlin taasi oo dhexmartay xulalka qaramada Spain iyo Ingiriiska waxay ahayd mid ka tagtay taariikho kaydad iyo raad aan weligood duugoobi doonin Ingiriiskuna waxa uu markala sii weheshanayaa abaartii daba dheer 15-aad ka badnayd ee koob la'aanta Harry Kane markan waxa uu ku biirayaa ardaydii Real Odinga ee guul la'aanta asaagood ka reebtay abaartan Ingiriiska iyo Harry Baratayna waxaynu si kooban ugu magacaabi karnaa abaartii Harry Reer Spain waxay xalay ku geeraareen Ingiriis jab iyo waxa ku dhacay jac iyo baaruude markuu joogii dhahdaba ku raanjiga ku siinaaday wiilka Reer Spain ee orodka iyo istaagaba ku ciyaaray Fabian Ruiz ayaa khadka dhexe maamushay isagoo shaashadaha ka saaray jignihii Maino iyo Jude Bellingham oo intan wax ka badan laga filayay qaybtii hore ciyaartuna waxay ku dhamaatay waxba la'aan balse bilowgii qaybta labaad ba Ingiriiska waxaa lagu ekeeyay kubado iyo weeraro ku dhisan dhiibo oo dhaqaaq kuwaas oo isla markiiba keenay goolkii hoggaanka ciyaarta waxaana yoolkan gaaray Williams balse ciyaarta waxaan badnayn ay ka hareen ayaa waxa beddel ku soo galay Cole Palmer daqiiqada laba kadibna wuxuu shabaqa taabsiyay kubad tani oo ay ka soo shaqeeyeen dhowr ciyaartoy waxa uuna u muuqday in ku gaaray miya aniga lay turay ana atay ku meel maray dhanka kale waxa la beddelay Morata waxaana soo galay Oyer Sabal waxa uuna noqday guul sida xambaarsan waxa uuna dhaliyay goolkii guusha iyo faraxa reer Spain ee maanta Spain waxay markan fadhidaa kursiga sare Southgate-na waxay ka hor istaageen magaciisa magac loogu daro oo seer la yiraahdo halkaasna waxaa muddo kordhin loogu sameeyay abaartii Ingiriiska waxayna fagaaraha ku daawadeen iyadoo mar kale hortooda lagu ruxayo koobka qaramada Yurub oo ay tani u tahay markii labaad oo isxigta oo laga qaadayo malahaygana waxaabani sidii Ingiriiska waxaa ku dhacday cuqubadii adoonta Afrika oo waa tii hore loo yidhi cuqubadii halka lagu galay caw ku hurudaayay caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamayay Xasan Barre Ducaale CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121